salaas waxaan sidaxdan bari waxaan wadnay oo galo lagu nadiifinayo wadada isku xirta balcad iyo jowhar iyo jowhar iyo mahaday howlgalkaas oo ku guuleysanay in lagu qaado isbaarooyin badan oo ay dhigteen maleeshiyaad isku ekaysay ciidanka qaranka waana ka qaadnay wadadina waa nadiif sida aad aragtaanne dee gaadiidkii maanta wuxuu ku maruhayaa farxad iyo damaashaad iyo shacabka inoo ku faraxsan sida xer iyo habeen aanu garab taagannahay in sha allahu waa howlgalkuna waa socdaa mana jooji doono ilaa aan kasoo xiribtirayna kooxihii isbaarooyinkaas dhigahay waxaa maanta ku faraxsanahay wadada isku xiriirisa balcad ilaa iyo jowhar inaa wax isbaaraali aga qaadin Ashore dasanayo